بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إدلانتي بداوضي الملك استوات جوكتان يقوك استوات كسوك تيبا كسو دوادا وروحي نغسو غاري ديگانا دا الصومالي دا يعالم كا واركا هدير ربينو وحيد لسو عسيني يعني قو حمسي جام حسينة قدو بدا أدوار كيغا كوم غالي دونتانا داوضي الوحكم دا madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay xuska sanad gurada 17-aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliya. La taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Soomaaliland Cabdullaahi Jawaan oo maanta xilkaasi iska casilay. Xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga laba xubnood oo ka tirsan xisbigaasi oo maalintii shalay ahay lagu xidhay magaalada Hargeysa. Ardayda wax ka barta jaamacadda Togdheer International University ee magaalada Burco ayaa waxay mudaharaad cabasho ka sameeyeen magaaladaasi. Mudaharaadkaasi oo la xidhiidha rusqadii wasaaradda waxbarashada Soomaaliland kala noqotay jaamacaddaasi. waxaa gurmad la gaarsiiyay dadka ay saameeyeen shuban biyoodka ka dilaacay gobolkaasi Buuhoole. xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi Brazil ayaa lagu soo eedeeyay musuqmaasuq iyo wax istabamarin. daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu door koroonaa. intaan kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u gudagelin kusoo dhawaada qadar xayaysiisa.